قار كمي داح اللي باندا بارلمان كا صوماليا غارهان كوا غولاها شعبكا او شير جرائد او كلادوان كو قبتي افاف كهوري هول كا يكو شران حل باندا غولاها شعبكا يكو يالا في اللهر جيسة مقدشو ايا خلاف يا اركتي كلادوغان كديبتي ديباد بحي حوغان او كدعي مغالوي كا حدور اي واجد كاس او لغو تاغيري يا عيدة مدى اتوبيا ايكو سوغان ديگانا دا مامول كا كونفور غالبادة صوماليا حلبان كودلطا ايا واحي تاغيرو اموچين ديباد بحاس داد كي ديگاي اسلامار كانا شايا ان ديگانا دا مامول كا كونفور غالباد امنيگا انتا اوغو بادان غعان تايكو هايان عيدة مدى اتوبيا لانا دا غالما يان كوحدال شباب حصي يشي حلبان دا ايا ميشا كساري خلاف كو حوغان اي ودحيا dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dawladda Itoobiya waxa weeye waxaan ku hadlayaa si gaar ah afka xilibanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan afkooda anaa ku hadlayaa run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa dawladda Itoobiya markii dawladda federaalka ee Soomaaliya bay dhaba lagu duulay oo maayo fuulka xabada ay ka dhacaysay oo kuwa bay dhaba joogay iyo dawladda barabey halka in lagu saqoornuujiyo dadkii gacan la siiyay bay ahaayeen loo soo istaagay billa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxa Soomaaliyeed ay ku adeegaan inuu calanka halkaan laga taago dadkii gacan naga siiyay bay ahaayeen gaal dil gartiisa rasiiba la yiri maanta anaga in loo keeno masaari oo intaas oo masaafo noo jirto oo wax anaga interestkeena haba yaraatay aan wadin aan ku doorsano xasuuqa dadkeena runtii waxaan ogolaanayna ma ahan een waan ognahay masar iyo etiopia inuu ka dhaxay qalalaasa wabiga nil ah marka in anagana lagu fuliyo ayadoo yaani dhahayso waxaan u daneynayaa shacabka soomaaliyeed taas waa been iyo marhabaabin la marhabaabinayo shacabka soomaaliyeed waxaase muhiima in la ogaado madaxda qaranka ay ogaadaan dad iyo dal wada jira ayaa xuduuda iyo bad iyo dulba difaacda waxaan lagu difaaci karaa siyaasad mideysan iyo talal loo dhayay waxaan xusid mudan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud waagi kaabeenka uu ku jiray hadalladiisii kaabeenkiisa ay ka mid ahaayeen soomaali heshiis dunida heshiis la waxaad moodaa maanta dunida xanoo dambaysay soomaali heshiis inaan lahayn waxaa si cad oo gardarro ah oo waafaqsanayn shuruucda dalku yaala lagu bedelay dastuurka ee soomaali ku heshiisay marka madaxweynaha hadduu rabo inaan dalkan iyo dadkan wada difaacno talada dhulka hadhigo soomaali haysu raadiyo dastuurka soomaali ku kala qaybiyay oo soomaali ku kala tagtay meel iska dhigo mudane madaxweyne dalkan difaaciisa waa waajib dastuurkana faraaya midnimada iyo qaranimada soomaali inaan difaacnaan diyaar baan u nahay waxaan ku difaaci karnaa tala midaysan siyaasad midaysan iyo tala loo dhanyahay wada jira intaa hadii la waayo hadalkii madaxweynaha uu hore u yiri waxaa ka mid ah haddaad aragtid nin soomaaliya oo ordayo wadamo shisheeye u galaya nin kale oo soomaaliya ku qasbay uu ka cararayaa muuse biixiga maanta lagu haysto inuu bixiyey badda soomaaliyeed waxaan aaminsanahay annaga isagoo madaxweyne xasan sheekh ka cararayaa inuu u galay docda kale xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka ayaa iyagana nasiib darro ku tilmaamay xildhibaanada taageerada u muujiyey ciidamada etiopia iyagoo hoosta ka xariiqay in etiopia ay tahay cadowga koowaad ee ummadda soomaaliyeed islamarkaana damac xoogan ay ku hayso dalka iyo dadka soomaaliyeed hase yeeshee ay dowladda iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ka codsadeen in xildhibaanadaasi gacanta lagu dhigo waa sida ay hadalka u dhigeene waxaan ogsoonahay etiopia waxa ay raadinaysa waa dhul soomaaliyeed waa bad soomaaliyeed ka hor MUU-gii 1 January la saxeexay ayay dhibaatadu ka bilaabatay dowladda soomaaliyeed madaxweynaha ugu horeeyo waxay la galeen dagaal diblomaasiyadeed dagaalkii diblomaasiyadeed Itoobiya markii lagaga raayay waxay isticmaashay dagaal kale oo gudaha waxay kaloo isticmaashay maamul goboleedada dagaal kale ayay la gashay Itoobiyaanka danaha ay raadinayaan waa bad Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed waxba kama haysano taas ayaa sababtay in maanta Koonfur Galbeed maamulka uu hoggaaminayo uu ka faraxsiiyo Itoobiya maanta waa maalin madow shacabka soomaaliyeed waxa taa maalin mugdi ah ee baarlamaanka federaalka soomaaliya hortiisa la taagan yahay in ay ayidaan taageeraan etiopia aragti etiopia leedahay waxay ka farciyeen shacabka ad sabab ku nool waxay ka ilmeysiyeen shacabkii soomaaliyeed xukuumadda uu hoggaamiyey mudane xasan sheekh maxamuud xaq uu leeyahay inuu waddanka difaaco
وهشيس إنه قرا وبدنا قصة ما تبيحين هاي حكومة ده يدا حق له يا لندن إثيوبيا نوجوجيس حمر إيدا أنا كنتي ما دحتوا إيدا علن كسرتي كان حمر ما دحتوا إيدا سرتي ده هايو أنا كويل جاينا دل كان هلا باسبور هدا يشتي ويل جاي باسبور كلام لهن ما نبيح سانة وجوجني إثيوبيا نما كين إيدا ما دل كسومالي أنا كاني علن كان إيدا كان أكي أسر كي هرنا إيدا أسر كان إيدا أسر إثيوبيا وحي كتمت شرعي شرعي جاي دنا واد ما ذو أمس أمس ويبحي ساي يعني لسكو قلدين ذات كم ساكين ت قبلة بعديد جوعان إن لوات إيشان دار هالكي خفلات ترى يرا علن كإثيوبيا قبسة بنام بها وأيان دار ذات كوي باهين علن كوي قبسنا أيان حد جوجيان ذات كلا خل دايو حلو ما أنا سومالي إن أيوة بارمان كي سومالي هور تيسة تاعين إن إثيوبيا تاعيران هور توه واحد نصيب دروة وواح سياسة كستالو كلا ركت دوين هاي أنا وحن سلاي هاي ما مدنين ما أنت إن حلو ما أنا سومالي إنتو سوي تاعين إثيوبيا تاعير dalka Soomaaliya ayaan u daaranay gobol gaar ah uma daaranin waxa way in maanta ay xildhibaanadu intay soo istaagaan yiraahdaan Itoobiyaan taageereena waa qalad sababtoo ah Masar hadii heshiis dawladdu la gashay madaxweynaha ciduu doono la gali kara ciduu doono diidi kara shal anaga u dooranay maantana ma ahan macnuhu in Itoobiya inaan raali gelino si ayadu Masar ayay dagaalka la dhaxeeya inaan raali gelin Itoobiya sax ma ahan anuu waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed waa qaldameen شعبك كافر قلبنا وحليه مقهى أركتذا أي سياسيين تقران وشعب صومالي وشعب صومالي لماذا يكون انتهي عبد القادر محمد CBA ما قال هذا مضشو كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وقعد يجمع الكستا كبي حبي لشة ودر هنا لقاعد صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف كونه هرمري نلاش هذا نقاله Premier Wallet.